doonka u dambeeyay dalka jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka socday wadahadal u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland kaas oo bulshada Soomaaliland si weyn indhaha ugu haysay isla markaasina uu la socotay magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha si weyn loo socday isla markaasina si weyn looga dhorsugay heshiiskaasi qodobada ka soo baxa shacabweynaha kala gedisan ee magaalada Hargeysa ayaanu saaka wax ka weydiinay dareenkooda in heshiiska la kala saxeexday waxaan u arkaa sidii madaxweynaha iyo adna u hadleen iyo ninka maxamed in bixi yuunis la yidhaahdaa saddexdaa qof siday u hadleen waxa weeyaan wax aniga i dhiirigeliyey in waana dad xusuusan dadkoodii lagu aasay ceelasha ku yool nool dad xusuusanaya weeyaan mid kale wasiira khaarijiguna si wanaagsan buu asna uga jawaabaasna waan u mahadcelinayaa waxa kale waan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee caalamka amba heshiiska reer Jabuuti ku qabteenna aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada halkan joogta ee halkaa u yaacaysa ee hunguriga u yaacaysa amba dadkii waddanka u soo dhintay ee qaxoontiyadii dhashay halkaa u yaacaya waa inay gartaan waddankooda dhibaatadii ka dhacday ee la damaray ee la baabiyey dadmaalkoodii iyo ubadkoodii iyo hooyadoodii iyo aabbahoodba ku waayeen ee halkaa aad arkayso diyaaradaasi intay ka soo kacday airportka Hargeysa bamgaraysay in hooyada sidaa u xambaarsanay ay ku dhimatay halkan markaasi u muuqanaysaa aad iyo aad u qiimeeyay oo Soomaaliland oo farxad gelisay sidii ay u hadleen nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Soomaaliland halka u maray si aad iyo aad u farxad gelisay bay ahayd oo lagu farxay magacayga ku bilaabaya magacaygu waa Dayib Maxamuud Aadan heshiiska shalay ka dhacay jamhuuriyadda Jabuuti ee caalamka oo dhan fadhiyay waxaan horta u soo dhaweynayaa si aad iyo aad u weyn waa guul taariikhi oo Soomaaliland gaadhay warbaahinta caalamka oo dhan markaad eegto Itoobiya wadamada jaarka meel walba waxaa qoran dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya heshiiskaasi wuxuu weey maanta Soomaaliland horseedaya faa'iido aad iyo aad u weyn waayo waxa weeyaan waa ummaddu way garwaaqsatay taariikhda meesha khudbaddii madaxweynuhu meesha ka jeediyey oo ahayd khudbaddii uu madaxweynuhu ku hameeyey oran jiray waxaan doonaynaa inay Soomaaliland ku garnaqsato fagaare caalamiya waxaan maanta u arkaa inay Soomaaliland heshay fagaare caalamiya ku garnaqsato oo ay ku dhiibato doodeeda iyo xaqa ay leedahay ee caalamku ayna ogeyn madaxdii meesha fadhiday badankoodu aad bay u yaabeen waxa weeyaan taariikhda Soomaaliland waa taariikh aan la aasi karin wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya oo xalay warbixiyadkii la soo saaray Jabuuti aad baan u taageersanahay kulay waa qodobo isku soo dhaweynaya labada dhinac mana aha qodobo waxna kala goynaya waxna isku daraya laakiin si wada shaqeynina iman doonto unbay u yihiin qodob lagu gaaray shirkii ka dhacay Jabuuti marka hore waxaa guul ah in la wada hadlo marka hore waxaa guul aad iyo aad u ballaadhana in la isu yimaado oo la wada hadlo haddii go'aamo laga soo saarana ka sii wacan waxaan leeyahay shanta go'aan aad baan u taageersanahay qodob anigu waxaan u arkaa horumar bilowday wadahadaladu dee kuma midho dhalaan habeen iyo maalin iyo laba iyo saddex shan sano ha qaadato afar sano ha qaadato sanad ha qaadato qodobadaasi waxa weeyaan qodobo masiilka Soomaaliland meel sare saaraya magacaygu waa Naasir Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa haddaan ka hadlo xalay heshiiska dhacay kolley heshiiskaasi uu wasiirku sheegay waan daawanayay xalay nimanka Soomaaliya serious kama ahayn in la heshiiyo laakiin haddana dee heshiiska hor dhacay la isfahmay aad baan u soo dhaweynayaa maasha Allah xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaani star tv magaalada Hargeysa